barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa maanta si rasmi ah xilki ugu kala wareejiyay gudoomiyaha hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ee gobolka Hawd Xasan Barxad Cumar iyo gudoomiyaha cusub ee ay dhawaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland u soo magacowday gobolka Hawd Cabdi Kariin Siciid Awad waxaana ugu horeyn xafladdaasi xil wareejinta hadal soo dhaweyn iyo sagood isbays ugu jira ka jeediyay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Maryland ee gobolka Hawd Marwa Hinde Kilaaska hin isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ee gobolka Hawd Axmed Cali Dareyse barasaabkii hore ee gobolka Hawd Axmed Ciigayre maayir ku xigeenka degmada Baligubadle Cabdirisaaq Xasan Aadan iyo xubnaha kale waxayna dhamaantood soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Hawd waxayna sii sagootiyeen gudoomiyaha hore ee wasaaradda waxbarashada gobolka Hawd halkan maanta xafladeenu ay daaran tahay waxa weeyaan siisabootin iyo soo dhaweyn waxaan siisabootinana isku duwaheegi hore Xasan Barxad Cumar iyo waxaan isku soo dhaweynana gudoomiyaha cusub Cabdi Kariin Siciid Awad maanta halkan waxaan isku nimid xaflad loogu kala wareejinayo gudoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Hawd iyo gudoomiyaha cusub soo galbinay maanta siduwaha wasaaradda waxbarashada soo magacowday gobolka Hawd wasaaraddan ugu mahadcelinaynaa waa nin macalin ahaa oo macalinimayn badan kusoo shaqeynayay wasaaradda waxbarashada kasoo shaqeynayay oo ereyay daaranta waa soo lweyn iyo suwaatin labada dac ku lamaan tahay gudoomiyaha hore waxbarashadana waxaan leenahay Allah ku barakeeyo xilka lagu magacaabay inta iyenka badan Ilaahay baan kaaga rajeynaynaa oo soo dhaweynaynaa gobolka waa gobolkaagii degmadu waa degmadaadii halkaa Xasan uu geeyay baad ka sii qaaday insha Allahu ta'ala waxayaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ee gobolka Hawd Xasan Barxad Cumar iyo gudoomiyaha cusub ee dhawaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland u soo magacowday gobolka Hawd Cabdi Kariin Siciid Awad waxaan kaga baxayaa kulli mahadnaq aanu mahadnaqayo guud ahaan gobolka Hawd waxaan gudoomiyaha mar labaad leeyahay nasiib fiican baad leedahay dad wanaagsan iyo bulsho wanaagsan iyo deegaan wanaagsan iyo maamul wanaagsan ayaa ku leeyahay maxaan wadaa halkan aad ugu timid iyo waji fiican waxaan leeyahay inaan wada shaqeyno qof qoran adeeg kaliya waxba qaban kari maayo waxdada iyo midnimada ayaa wax lagu yahay wasaaraddana waxay ka shaqeysaa waa barbaarinta ubadkeena ummada haddii horumartana waxbarashadu ma ku horumartay gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Baligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax adiyad baad Cabdi Kariin ku soo dhaweynina waa gobolkaagi waa degmadii halgeenka waa hooyadii Soomaaliland waan kugu soo dhaweynina halkan lama kala lahee waa la wada leeyahay sideedaba xilku waa iska meerto kolbanin baa joogaya labada isku duwe maanta ama labada gudoomiye waxbarashay isbedelayna waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdi Kariin gobolka Hawd ku soo dhawow aan leeyahay si degdeg ah u la qabsan doota ku soo dhawow Baligubadle waa magaalo la wada leeyahay hooyadii Soomaaliland weeyaan insha Allah khair badan iyo guul badan maan ku rajeynayaa halka uu gaari Xasan inaad ka sii qaadaan ku rajeynayaa Maxamed Shiciir iyo Axmed Yaabdan Tiib Dayib Ismaan TV Qaranka Soomaaliland magaalada Baligubadle